waxaa goobtan ka dhacay colaado aad u baana oo lagu hoobtay. Taariikhdu markii ay 1960-ka ayaa isku dhacyada qabiiladu waxay isku bedeleen dagaallo daba dheeraaday. Waxay midaasina horseeday macluul baan oo ka dhacday halkan Zanzibar. Waxaana dhulka galay dhaqaalaha dalkan oo markaasiba ku tiirsanaa dalxiisayaasha. Dalxiisayaashu waxay lacagtoodii ku haysteen jeebadahooda iyagoo kula laabtay dalalkoodii markii horeba ka imanayeen, kuwaas oo iyagu u muuqday qaar qaniyad. Balse guud ahaan Akobelego waxaa ka soo muuqday astaamo isbeddel ah, kuwaas oo ku cusub. Walow ay dagaaladu ragaadiyeen, haddana meelaha qaarkood dadku waxay isku diyaarinayaan mustaqbal. Dumarku waxay ahaayeen qaar qayb libax ka qaatay horumarka dalka iyo soo kabashadiisa iyagoon jabin ahayn lafaha bulshada. Waxay raggu geesteedu ka shaqaynayaan nabadaynta iyo soo celinta xasiloonida iyagoo ku dabaqaya dhaqankooda. Beeraha iyo waxbarashadu waa lafdhabarta, iyagoo ilaawaya taariikhdoodii mugdiga ahayd. Waxay markoodii u horreysay soo xukumayaan iskood muddo qarniyaa kadib iyo dagaalo ba'an kadib. Dhibaato iyo taariikh madow kadib miyay noqon doontaa middan Zanzibartii nabadda badnayd? Magaalada Zanzibar ee galbeedka Unguja waa caasimadda Okobelego, sidoo kalena halkani waxay hay u tahay 200 oo kun oo qof. Waxay u saamaxaysaa noloshan casrigii inay baal dahaba ka galaan buugga taariikhda haatan qurbay. Bayac mushtarigu waa mid isku shahaaray cirka maalmahan dambe dalka Zanzibar. Waxaa lagu naanaysaa magaalada dhagaxaanta, waana mid taariikhi ah. Waxay xusayaan taariikhyahanadu inay halkan ay ahayd magaalo ganacsiyeed xagga carabta iyo rakuubleyda, balse haatan iyadaa isku filaatay waana sii ballaadhanaysaa. Waa magaalada cusub ee taariikhda kooban leh, waxaa lagu magacaabay Mijinsaani. Waa magaalo casri ah, balse kama marna magaaladani dhaqamadii hore. Waxaa dhammaan hal qof matalaya dhammaan Zanzibar oo dhan, waa ayayada fanka, waxaa lagu magacaabaa Beki Dude. Dhaqamada iyo fanka dadka Islaamiga ee ku nool dalka Zanzibar ayay u gudbinaysaa dhalinyarada maanta, iyadoo ka soo gaadhay iyadu awowyaashay. Fanka iyo dhaqanku waa udub dhexaadka bulshada. Waxay haatan jirtaa 100 sannadood, waxaana loo aqoonsan yahay ayayada dhammaan dalka Zanzibar iyo Okobelego. Waxay caan ku tahay dareeska iyo heesaha qadiimiga. Marka laga yimaado da'deeda oo weyn, maalinba maalinta ka dambaysa waxay sameynaysaa horumar. Buugaagta ku qoran afka carabiga iyo gabayada afka sawaaxiliga dalka Zanzibar waa kacaan, sidoo kalena waa ku baaqi weli. Balse maanta waxaa muuqanaya isbeddel taabanaya dhan walba marka laga yimaado afka carabiga. Waxaa sannadahan ay muuqda hoos u dhac dhanka dhaqanka rag iyo dumarka labadaba. Maanta waa bisha January 12-keeda. Waxaa u soo haya madaxweynaha wadadiisa uu kaga qaybgali lahaa wada baaldegista maalintan xusidda mudan. Zanzibar ta Afrika qarniga bar ka hor waxay dulmano u ahayd waddan ka mid ah waddamada carabta, midkaas u gumaysan jiray. Goob joogayaal tiro badan iyo basaasiin maanta waxay jaana soo haystaan inay daawadaan xoogga jasiiradaha Zanzibar. Waa fursad diblomaasiyadeed maanta oo kale dhanka madaxweynaha. Mapinduzi, Mapinduzi.
waxay bilaabantay 300 sano ka hor waxa ka qayb galay sidoo kale mucaaradka iyo ururada bulshada waxay ku baagnayd 1698 waxay ahayd goob ganacsi oo muddo dheer ah hal nin ayaa goostay inuu ku dhawaaqo tiiradaha madaxa banaan ee Sansibar waxa uu dhashay Cumaan waxa lagu magacaabi jiray Maatid ibn Said waxaana noqotay goob ganacsi oo muhiim ah dekadaha Sansibar ganacsiyada caalamka iyo shabakadaha isku xidhan waxay noqotay goob muhiim ah dhammaan dunida oo dhan waxay noqdeen qaar awood badan oo kare carabti halkaasi waxaana iibinayaan oo kaliya hal item waa doonsi waxa guud ahaan islaamka dhexdiisa ka madnuuca gumaysiga iyo adoonsiga bila aadanka si ka baxsan sifaha diinta islaamka waxaa lagu ilaalin jiray godad hoos oo mugdi ah oo kuleyl badan hawo badan aan lahayn qaarkood waxay dhiman jireen intaanay gaarin goobaha lagu talagalay ka hor waxay midna gaadhay caalamka oo dhan waxaan walaan jiray oo kaliya qabiilada xoogga badan iyo sandaladaha waxaana taariikhda noocan ee mugdiga ay soo gaadhay ilaa 1800 waqtiyadii ugu adkaa iyo tirooyinkii ugu badnaa ee ka dhoofay Sansibar waxaa la sheegay inay sanadkii gaadhay 10,000 waxay ku qodi jireen beeraha adoomaha waa iibin jireen sidoo kalena waxay ku fududeysan jireen hawl kasta oo laga qabanayo deegaanka iyo guryahooda waxaa guud ahaan ballamay noocyo adoonsiga caalamka meel kasta ay joogto taariikhda markeed ku 1873 iyo balse halkani jasiiradahani waa uu ka sii socday qarni kadib waxay ku hoobteen dagaal horraantii qarnigii 20aad midkaas oo dhexmaray guud ahaan qabiilka oo ka balago balse carabtu weli waxay ku dhagan yihiin hoggaankii iyo hantidii kuwaas oo halkani ka noqday qaar qaniya marka aynu garab dhigno afrikaanku waxaantii waxay haysteen wax yar balse ugu dambeyntii karka cirka ayuu maray waana waa adkaysan waaye labiyo tobankii bisha janaayo taariikhdu markay 1946 ayaa waxay ka hor yimaada dadkii madooba dowladdii carabta kacdoonka dalka Sansibar waa uu sii socday waxaa maalin kaliya dhintay 17,000 oo carab ah iyo qabiilada yaryar waxaana halkani ka dhacay xasuuq baan maalinta kacdoonka 6 subaxnimo ayaa suldaanka iyo qoyskiisii waxay la qaxeen doomahoodii waxaana halkani ka bilaabmay dagaal midkaasoo salka ku hayay Sirnacayb iyo Gadood dadweyne waxay ahayd xasuuq ballaadhan midaasoo caalamka oo dhan laga diiwaangeliyey xasuuq ballaadhan kadib dadyowga carabta ah halkani waa iskaga qaxay carabtii ku soo hadhay sida Cabdalla Naasir Cabdalla waxa la aboobay hantidoodii waxaanay ku noolaayeen muddadii dagaalku socday cabsi baan xataa maanta dhibaato ayay horseedaysaa ka hadalka xasuuqii dhacay dad badan ayaa la xiray oo la garaacay waxaa ka mid ahaa aabahay kuwa la xiray la garaacay kuwaasoo naftooda ku waayay sabab la'aan waxaa jira dad badan oo dhintay waan xataa la ogey waxay ahayd mid madax bannaan oo gaar u taagan markay xasuuqyada baanay ka dhaceen Sansibar balse kadib intaasi waxay la midoobeen Tanganyika ay wada sameeyeen dhulweynaha Tanzania isbeddelka siyaasadeed ma uu dhammayn khilaafyada 10 sano oo kale ayaa waxaa sii socday dagaalada
ugu dambeyntii 2019ka ayaa labada ugu waaweyn waxay ku heshiin inay dhamaayaan khilaafka daba dheeraaday. Waxay bilaabeen wada shaqayn iyo gacansar siyaasadeed bil kadibna waxay u dareereen doorashadooda ugu horeysay ee ay wada qabtaan. Isbeddelka siyaasadda iyo midowga waxa uu horseeday chapter cusub oo ka mid ah noloshooda midkaas oo haatan u bilaaba. Qaar ka mid ah tiradaha ugu ballaaran gaar ahaan midda lagu magacaabo Bemba ayaa waxa adkaatay in si fudud looga suuliyo dhaqamada halista badan iyo dagaalada soo wajahay. Beerolaha lagu magacaabo Cabdalla kunahana qaaday dagaaladii lixdameeyadii ee khatarta badnaa ayaa isagu halkan ku beera weli baaka loo yaqaan Heylka. Jasiiradda Bemba ee qaniga weli waxaa ku saarsan dadyo badan oo Carab kuwaas oo milkiyadeeda leh dhulka waxaana ka beera waxaanay ka beeraan halkani Heylka. Waxaa loo isticmaalaa carfinta cuntooyinka, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa daawooyinka qaarkood iyo cadarka. Kacdoonka kadib dhul badan ayaa laga qaaday dadkan carabta waxaana ka qaaday dadkan kale ee madowga. Kolkay colaaduhu qarxeen waxaa dayacmay beeraha waxaana dhintay geedo badan oo ah geedaha laga soo saaro baalkan loo yaqaano dhagayraha. Waxay qaadanaysaa muddo dheer inuu soo saaro midho geedkan loo yaqaano dhagayruhu waxay ku qaadataa mararka qaar 80 sano. Waxa uu ka mid yahay dalka Sansibaar dalka ugu badan ee soo saara geedka loo yaqaan dhagayraha oo si dhacmaan ku yimid colaadaha uu. Waxa uu ku tiirsan yahay maanta Cabdalla dhaqaalaha kasoo galay beerihiisa iyo geedihiisa. Kuwani waa dhagayraha, waxaan u soo jaraa sidan, waxaan u kala saaraa sidan. Xataa haddaad si fiican uga shaqayso oo u horamayso, ma faa'iidaysid mararka qaar. Waxaan ku qasbanay inaanu ka yibino dowladda nolooma ogola inaan la macaamilo dadyowga ka imanaya caalamka intiisa kale. Inkasta oo aanu badnayn wax soo saarka Sansibaar, haddana sanad walba waxay dhoofisaa Bemba ku dhawaad 10 tan oo baalka loo yaqaan dhagayraha ah. Dhibaatadu waxay ka joogtaa qiimahana laga iibsado oo hooseeya baahideedana aan kafaynahayn. Hay'adda ganacsiga ee Sansibaar ayaa waxay kaga iibsataa ganacsatada in ka hooseysa 150% inta suuqa ka joogo dhagayraha. Cabdalla iyo kuwa soo saara dhagayraha ayaa jabay ku tahay midani mana kafaynaysa baahidooda. Waxaanay tani u horseedaysaa Cabdalla inuu ku iibiyo xoolihiisa iyo hantidiisa suuqa madow. Iskumaan dayn weligay, balse sixirka suuqa madow waa mid fiican buu yidhi Cabdalla. Balse dadka kale waxay sheegayaan in Kenya loo dhoofiyo xagga baddana ay ka dhowdahay.